maaliga ee BBC du way lumiyeen kalsoonidii dhageystayaashooda waa muuqaal ay ku saabsan tahay faaladeen warku waana qalinkii Cabdullaahi Aadan Cumar Wayab warbaahinta rasmiga sida idaacadaha telefishinada iyo wargeysyada waxaa intooda badan looga bartay inay bulshada ku xidhan u gudbiyaan warar warbixino iyo xogo kala duwan oo sugan oo isku dheelitiran isla markaana la saxartiray kuna salaysan dhacdooyin xaqiiqa ah oo la hubiyey jiritaankooda isla mar ahaantaana la hufay oo laga haadiyey wax kasta oo buunbuurin ah oo aan xidhiidh la lahayn sheekada dhabta ah ee dhacday waayey hore laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da waxay ahayd mid bulshada ku hadasha afka Soomaaliga ay si aad iyo aad ugu xidhnaayeen oo ay isugu jireen dhageystayaashoodu xilliyada ay hawada soo gali jirtay waxaana had iyo jeer lagu soo xoomi jiray meesha ay ka shidan tahay gaar ahaan waqtiga shanta galabnimo halka ay intooda badanina sare jooga ku dhameysan jireen muddada kooban ee hawada ku jirto kalsoonidaasi waxa sababay oo ay ka dhalatay in waqtiyadii hore sida loo sugayo waxay ahayd mid ay kasbadeen mas-uuliyiintii iyo hawl-wadeenadii hawsha gacanta ku hayay oo ahaa kuwa aqoon xirfad iyo waayo-aragnimo u lahaa mas-uuliyadda ay hayeen miisaanka ay leedahay sidoo kalena wax ay fahamsanaayeen oo ay garanayeen inay sida kaliya ee ay ku kasban karaan kalsoonida dhageystayaashoodu ay tahay in marka hore ay bulshada u kala soocaan war warbixin barnaamij oo dood faallo iyo wixii la mid ah oo aanay isku dhex qasi jirin war iyo faallo ama falanqayn waayo warku waa dhacdo ay tahay in loo tabiyo sida dhabta ah ee ay wax u dhaceen iyadoo aan waxna laga dhimin waxna lagu darin hase yeeshee faalladu waa aragti madax bannaan oo qofa gees iska taagayo wixii dhacay isagoo sababaynaya ama wax daliishanaya idaacaddii BBC da ee sumcaddeedu heerkaasi ay taagnayd inkastoo ay hoos u dhacday 12 sannadood ee aanu soo dhaafnay oo ay gaadhay heer ay howlwadeenadeedu dabooli kari waayaan xilliyadii ay hawada soo geli jirtay xilli ka mid ah oo ah 9kii habeenimo sumcaddeeduna dhulka ay gashay ayaa la iskaga soo raray laantii afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da dhinaca magaalada Nairobi waxaana gacanta loo geliyey tifaftirihii idaacaddii qaramada midoobay ee la odhan jiray ergo oo ahayd mid loo abuuray dib u soo noolaynta midnimadii dhimatay ee Soomaaliya tifaftirihii idaacadda ergo ee qaramada midoobay oo haddana ah tifaftiraha idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ee Nairobi waxa uu ku shaqeeyay siyaasad la mid ah tii looga bartay idaacaddii ergo waxaana tusaaleyn ugu filan oo aan halkan ka xusaynaa sida aan runta uga sheegin ee uu weliba u buunbuuninayo doorashooyinka gacan ku rimiska ah ee laga wado Soomaaliya gaar ahaan midda ay ku sheegaan in doorashooyinka xubnaha xildhibaanada ee Soomaaliland ka socota Muqdisho haddaba miyaanay wax la yaaba ahayn inta fiftiraha idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaligu uu warkaasi beenta ah oo sida u sii daayo isagoo haya og in jamhuuriyadda Soomaaliland 1930kii May ee sanadka 2020ka si xarraga leh ay u qabsatay laba doorasho oo isa saarnaa oo kala ahaa golaha wakiilada iyo sidoo kale kuwa degmooyinka dalka iska dhaaf wax kale ma waxa uu xitaa garan waayay tifaftiraha idaacadda BBC du in si uu u dheelitiro warkaasi beenta ee uu baahiyey uu raaciyo in warka saxda oo ah in Soomaaliland horo u qabsatay doorasho xataa taxamar laga wado ka duwan oo ah hal qof iyo hal cod oo lagu doortay xildhibaano cusub oo bedelay kuwii hore ee muddadoodu dhammaatay waxa kale oo ka sii daran sida ay laanta afka Soomaaliga ee BBC du ahmiyad gaar ah u siiso wararka doorashooyinka madaleyska ee Muqdisho iyagoo war yar oo dulka xaadis ah ka sheega abaaraha baahsan ee ku habsaday Soomaaliya ee galaaftay dad iyo xoolo oo ay ahayd inay xoogga saaraan doorashadan oo soo jiitantay ilaa bilowgii sanadkan ay ku guda jirnaa ee 2020 ilaa haatan aanay wax natiijo oo ka soo baxday jirin iyo wax ka soo dhowtoona maadaama ay xubnihii musharaxiinta ahaa ay ku dhawaaqeen dabayaaqadii toddobaadkan aan ka soo gudubnay inay qaadacayaan ka qaybgalkeeda isla markaana ay qaban doonaan doorasho u gaar ah marka ay la tashadaan qaybaha kala duwan ee bulshada xamar taas
ayuu maalin kasta xoogga saaraa oo uu waqtiga ku lumiyaa tifatiraha laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ee Nairobi. Waa mas'uuliyad ka fog dhexdhexaadnimada, wuxuu u baahanayaa kuna foogan oo kaliya ku shaqaynta aragti ka duwan. Warbixinta qaybaha afafka kale ee BBC-da oo dhinaca qura u xaglisa, tusaale ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ugu yaraan bil kasta laga diri jiray ilaa 3 warbixinood iminkana. صدح إلا عفر وربحينود مقالة يسو إسكو عن عليس وربحينها أي قسي دايان سومالي لان وحانو تعلي هاي أوحي سجليا باهين تسيا صداها إيا هولها فرما تشيسان أو أي كمديهن دورو شوين كمقار ساركا أو سيد اللي شيغ يو حدي أي صورتا قلان أي دورو شادا هال حل ديبان كوكا عيسو إنكا بدان لا بقول أو كونو دولار تاس عمر كاللاقو رفتو لو بقول يشان يتطبعتن كحلبان إلا دون يو إلا صاحشو أي العقد كوبا حيسا إسكو قينتو أي قاريسو شان يو كنتن مليون دولار يضو تدكي يو حولي هنا أبار يو بيالعان دراد ديد أي تراب تراب أردمان أيان مالي كستا تاس وعن اللان تافكا سوماليك إي بي بي سيدو مرقورة سيبوح دا وقد ديارين واربحي نوحي للالي لابدن حالادود إيس بربريالا haddaba mar haday sidaasi isku bedeshay xaaladda warbaahineed ee BBC-da laanteeda afka Soomaaliga ee Nairobi waa laga maarmaan in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii hore loola galay BBC-da ee warlalisyada FM-yada ee ku rakibnaa magaalooyinka waaweyn qaarkood si aan shacbigeena uga badbaadino propagandada laanta afka Soomaaliga ee BBC-da inta waxaan ku soo gabagabeynayaa faallada warka oo halku dhigeedu ha mas'uuliyiinta laanta afka Soomaaliga ee BBC-du way lumiyeen kalsoonidii dhageystayaashooda. Faallo waxa qoray Cabdullaahi Aadan Cumar Wayab, waxaan halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Saabi Cabdi Goole.